فقر الناس هاينا. Welcome to my channel. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها صوماليات ملك السودان ذاك تشوكتان حلو والبي حالد والبي أكو جرتين وحن هودي دي صومرين يا سلام السعال ولا التنمو يكال قعال وكبوحو وحن الله يا رمضان كريم انت أفرطي وحن الله يا أفر وناكسن انت سولي صومن صوم ناكسن وحن نكو سودوين يا تشانل كيغا اسم راقي سبسكراب راي فيديو وشير راي لاك راي حديات فيديو وزكا كيش دوان وباكن عاوينات كهيلي دونتو إن شاء الله دي لهيدم أرد مركات يوتيوبر نقطة وقاد بلاوضي إنات فيديو وز أدوها اللي داع سميسو وقاد يوتيوب كسواليكتو إن وحابدنا هاي لينكس كاية دد بدنا يا كلسو حرير أيو أصحابتا هذا مكمي داع ما تشانل كاية كحرين كدي فيديو وز أيو كوصو الدرايان فيديو واشدين هاي إن كان هو قسل إن معنا محالة رياكشن كبيحي وحلقة سوق القلنان بان مركا حالي يا هبين هوري أيام وحان أركي دور فيديو اللي إيسو ديري أصحابتي إيسو ديرين أو إيه ربين إنا رياكشن كبحيو رنتي مركان فيديو إسكاس حتى مركان حسوسانا يحتا قاهر كميدا إن قسل كسكو مهين كرو إن سيدا دوكسونتي هين وايدي دنبي إن سو ماردو آد وحيو فانت يوتيوب كقف والبا يوتيوب أيو فرطي إن للي يرادا انتو دا بدنا وابكوش قيستانبا een runtiina aad iyo aad ayaan inta soo bogaadinaynaa YouTube ku macnaheedu waxa la aalad platform la wada isticmaalo lacag laga sameeyo oo macnaheedu waxa la hayay fikirka lagu soo gudbiyo oo wax badan lagu sameeyo oo aan wax badan ka maqneen Soomaali YouTubers aad ay u yaraayeen laakiin hadda waa la fahmay qof walba dhankiisa ka garaacay ayay sheekar badan oo anaga naga mid ah hadaan nahay YouTubers ka Soomaaliyeed een wax walba waxaan u sameeyneynaa si kasta geed walba waxaan koreynaa سيدي تشانل كأنه معناه محلة وقرح لهاي أما معناه محلة سيدا أيوه بكون مجعابا وأيضا وقلك علا وحابة طي للي يرضى أنتي سوقاتان ميكروفون كأما معناه محلة كاميرا ده سوقاتان ودوينك إمادان ضدك سؤاله ودينا سؤاله وحكسب بحي آدي آد قريب وأهرنتي سؤاله خار أديك داونا يا ذي حيس أو كلنا نقول يا اللي ياب يوحى هذا فلني تسأله كلا yar ragas kamid ah soo baxay ee wadada soo baxay dadku su'aal weydiinay gabar ayuu wax weydiiyay su'aasha ee labadoodan maas mid kamid ayaa weyn kee u maleenaysaa inuu yahay makkah su'aashu sidee weed ka tahay waxaan tahay waxa ka dareemaysaa gabadha reaction keen weyn kee u maleenaysaa inuu yahay makkah midig mise gabadha intooda badan waxyaabaha dhacaas marka la weydiiyo ama kabay la baxaan ama dhagax xiraad sidaan ama carrin ku shubaan bax wariyayayo laakiin gabadhaani gabar adag waa midig mise ka bixay maxaa soo galaynaa saayagana wallahi quftaanato at least waxa way reer midig iyo qalqal gelisay ba ninkii su'aashu banaanka u soo baxay inuu wax weydiiyo dadka su'aalo weydiiyo ayay qalqal gelis marka qof adag waa quftaan ninkii bika xishood siida ba su'aal wuxuu ku riday su'aashi oo weydiiyay kasi macnaa maxaa la yahay kasi qalabsan reer midig la'aantood YouTube ma wax idin maana baa misanaani inuu jawaabta siiyay aad gabadha oo dhaho aba waxa soo galay subscribe iyo comments iyo likes soo galay ma fahad marka inuu dhahayd macnaheedu waxa la sidii saxda inuu gabadha ugu sheegay waxba soo magalay oo macnaha asigii ruuxiisa isku xishooday inuu laakiin gabadha wax soo galay meesha uu sheegay aad wallahi waa qatar markaas wiilii intay isku sii noqotay ayay waxa leedahay hadaan su'aasha kaaga jawaabo waxa weyn een kabidix oo kabidixna weyn maxaa ku sababays wuu soo yartaagay ah reer midig waxa waa dad een macnaheedu maxaa la yahay khatar ah oo dad sheekeeya oo kaftama oo macnaheedu maxaa la yahay een dhaqan yaqaana lagu masaqo jaamo dadkaas een waxaan xasuustaa hadda kor aniga oo basan saarna magaalada muqdisho basan saarna markaasa een qalina marka jeebkii igu jira buugna waa wataa markaas wuxuu yiri wuxuu rabaa inuu arin ii sheego markaas wuxuu weydiiyey warniyo
وانك فهم يا قابك هذا انك فهم يا رقابك هذا انك فهم يا هذيك معلنات معاني وانا ولي معلم نقول سكول ولي انت حتى وحان حتى مركب برستيشن يوح اللي يدرو وشغلنا لو يدرو ان جروب كان لو يدرو اني ولي حتى ما برستكرينا انا برستكرينا ما جعلها مدان وقصبنا اني وسيوح وضع مركب سحوري انيقا معلن هاجري انيقا مركب منكي سيف في ريي een waxaan ogaaday inuu rabi inuu iga sheekeyo sheekada macallimada marka sheekada meel uu kasoo galo ayuu raadinayaa sheekadaas oo macallimada meel uu kasoo galo ayuu raadinayaa ilaan sheekada iska bilaabay macallinaan ayada tiraado waxay noqonaysaa wax garadne maxamed noqonaysaa moot marka meesha sheekada kasoo gelinaya macallimadiisa inuu iga sheekeyo aad uga fikir warniyo adigu macallin baad u eegtaaniyo macallin isla youtuber kala kamid youtuber iska dadka su'aalaha weydiiyo oo macnaha wadooyinka su'aalaha ku weydiiya ayaa su'aal qof kale weydiiyay laakiin markaan su'aasha maaha su'aashu waa su'aal iska caadi ah normal oo mana xirxilaara ah laakiin jawaabta la bixiyay ayaa waxay tahay jawaab qariib ah ay adag tahay in qof ku fikiro ama jawaab noocaas uu soo saaro daawada sagan shay oo aan walaalka ahayn qof bol dhasho aan walaalka ahayn su'aashu markii la weydiiyey wuxuu codsaday inuu waqti qaato wuxuu yiri wax yariisu waa ka fikiraa waxaan islaa aniga su'aal wuxuu soo saari doonaa halis ah wuxuu isdhihi doonaa calashaan waa walaashay sida su'aashu saxda ku tahay haddii uusan qofku walaalka ahayn kulan dhashay waa walaashaa soo maa laakiin su'aashu fikirkiisa soo saaray balidaa qof aan kula dhasha aan walaalkaan ahayn ninkan warkiisu waa cadiya waxba ma qarsan waa kula dhashay walaalkaana maaha asaga waa yidhi runtii anigu aadan ugu faraxsanaa wax kasta oo hooyadiis la xiriira ama macnaha maxaa laa mooyiis laaato ama si kalaa u dhacdee qadarin ayuu ahayaa wuu fiicanyay laakiin su'aashu aan reactionka ka bixi doono waxa waa video haddii aad soomaaliya kusoo kortay wax kusoo baratay intaad soomaaliya joogtay haddaad soomaaliya kusoo kortay dee soomaaliya haddaad kusoo kortay weligaa intaad soomaaliya joogtay private iskuulaadka aan u naqaanay luuqadaha laga bari jiray weligaa ma aaday kadibna markaad luuqada xoogoo baratay oo ereyada qaar aad baratay oo aad bilowday inaad dadka su'aalo weydiisay weligaa qof ma weydiisay what will you be when you grow up ama maxaad noqon doontaa markaad weynaato weliga qof ma weydiisa iyadoo weliba laga yaabo in qofku weli uu iska weyn yahay afartan jira soddon jira labaatan iyo ka badana haddana what will you be when you grow up maxaad noqonaysaa markaad weynaato waxaan idin hayaa soomaalidu meesha ay kasoo heshay inay dadka inay su'aashaas weydiiso iyagoo weliba waaweyn oo dad qaangaara ah what will you be when you grow up qofka macnaha qofka kale weydiinaya waa qof caana adinka ayaa linka rabaa inaad sheegtaan comment iyo kusoo qora qofkan waxaa laga qofkan wuxuu inku yahay hal xiraale waxaa linka rabaa inaad sheegtaan magaciisa waa hebel inaad soo dhahdaan idilma sheegayo qofka magaciisa isagaa marka hore la weydiiyey kadib qofkii wareysiga ka qaadayay oo macnaha wuxuu ku ahaa marti ayuu ku ahaa barnaamij isagaa marka hore su-aasha la weydiiyey maadaama uu xilligaas aan u yar ahaa kadib ninkii su-aasha weydiinaya ayuu dib ugu celiyay what will you be when you grow up Gosh, Michael, you sure have accomplished a lot for someone so young. Listen, what are you going to be when you grow up, anyway? I can't make up my mind whether to be a jet pilot, an astronaut, or the governor of Georgia. Well, Michael, you know, you're so young, you have plenty of time to decide, really. I guess so, Mr. Bono. You've done pretty good yourself. Ah, shucks. You've been a big hit on television. Well. And in the movies and on records. Well, you know, I've been lucky, I guess. Yeah. There's only one thing I'd like to ask you, Mr. Bono. What's that? What are you gonna be when you grow up? Asxaab
saaxiibti sharafta leh walaalahay ugu xiran caawa inta sayan kusoo afmeerayna haddii ilaahayd ma waxaan rajaynaya inaad videoga kaashay haddii aadan ka helinna commentigii dhaaf waxaa dhahdaa waxaan sax macnaha waxaana kaa qaldan videoga waxaa kaa qaldan calshaan muuqaalkiisu ma fiicna qualitygiisu ma fiicna codku waa qaldan waxaan iska soo dhis saayeel adinkaana ku tiirsanaa isku waqtigan hay la suxuuranaysa waxaan leeyahay suxuur wanaagsan inta aan weli kicin suxuurta ee saur soomaalinahay fiidiyogu waa daawanaa qofkii macnaha maxaa lalahay juudiga ku baxshee fiidiyoga soo sameeyey wuxuu isku soo araruuriyey annaga oon waxba ugu dan lahayn haddana ma dhiirigelino channelku ma subscribe garayno fiidiyogu iskuma share garayno ma laa garayno waxaa arkaysaa videos kamid ah qaar kamid ah oo leh viewers runtii aada u sarreeya oo dad badan inay soo booqdeen ay meeshaas ka caddahay oo dad badan ay daawadeen haddana subscribersku weli macnaha maxaa lalahay dadkii mees subscribe gareen way ka tageen please subscribe gareeya share gareeya videoska la gareeya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu